wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Soomaaliya ilaa Farxaan Aadan Haybe oo maanta qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay safar uu muddo 2 maalmood ugu maqnaa magaalada Addis Ababa kaasoo lagaga wada hadlayay hawada Soomaaliya oo ay ka wada hadlayeen dhinaca Soomaaliland iyo Soomaaliya safarkani ayaa waxa uu wasiirku ka warramay waxyaabaha uu daarnaa iyo bal in lagu wareejiyo hawada Soomaaliya iyo Soomaaliland dhankaas Soomaaliya bismillaahir rahmaanir rahiim aad buu mahadsantiin qoladina saxaafaddu ila xafiiska ugu tabadaan oo ogeydeeno de waxaan ku maqnaa wafdi iyo safar aladi sabab tagay oo la halmaala si aan baqaadka wada hadalay Soomaaliland iyo Soomaaliya ku saabsanaa maamulka hawada runtii hawada Soomaaliland iyo Soomaaliya intii u dambeysay waxaa maamulayay oo laga maamulayay qaramada midoobay oo ay u qaabilsan tahay ICAO ee laga soo bilaabo 2013 ilaa maanta iyada gacanta ku haysa oo waxa uu qaabilsan xafiiska la yiraahdo VIS ee Nairobi ku yaalla Flight Information Service. Waxaa soo kordhay markaa duruufta ah in indeeshan lagu qabto oo la isweydiiyo inaan xogta diyaaradaha iyo xafiiskaas wada helayaan inaanay suurtagal ahayn in la ismaqli karo marka loo eego xagga badweynta Hindiya iyo dhinaca kaleba. Marka qorshaha soo baxay la qaybqaybiyo oo hawada Soomaalida la qaybiyo oo loo qaybiyo Seychelles, India iyo Ethiopia, taas oo jirta iyo mashruuca xilliga kala guurka ee ICAO oo ku eg bisha Juun 2018 xilligaana loo baahan yahay ciddii lagu wareejin lahaa hawadu in ay muuqato, ayaa runtii suurtagal ka dhigay in la isweydiiyo war Soomaalidu ma isku tashan karaysaa oo hawada ay kaga gacanteeda ilaa iyo mana hada ku jirta. Waan maqlaa qaar ilaahda dimala xog maxaa ku xoglaan waxa hodee ilaahda hawadii waa la wareejiyay war hawo la wareejiyay ma jirtay mandate ka ka waxa weeye June 2018 ilaa bisha December 2018 2018 gacanta ku hayso. Wixii ka dambeeya hadalkeedu waxa weeye dowa Soomaaliya iyo Soomaaliya waa dhaxtaala. Marka tali isweydiiyay ma shirka daqada ku haya waxa weeye shirkii hore ee Nairobi uu isku xigeen ku tageena uu ahaa albaab inuu ugu gol xaaro inaan isu nimaado labada wasiir. Waxay ahayd ma suurtageli karaysaa Soomaalidu inay isku tashato oo sidii ma la sii ambaqaadi karaya shirarkii hore ee Istanbul 1 Istanbul 2 ma laga wada hadli karaya hawadii sidii loo wada maamulan lahaa taasu mushir ku saabsanaa. Geesta kale wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Soomaaliland Farxaan Aadan Haybe ayaa waxa uu ka hadlay hadallo sheegaya in uu madaarka Egal International Airport ee magaalada Hargeysa uu ku wareejinayo shirkadda Turkiga ee hadda gacanta ku haysa madaarka magaalada Muqdisho ee Aden Cadde International Airport, isagoo muraha si ka hadlayna waxa hadalladiisa ka mid ahaa. Waxaan oran lahaa ballinkii kelmadda yidhi shirkadda uu ka hadlayo horta magaceeda weydiin aanu garanayn baaqay horena waxa loo lahaa maxaa ku dhahdaa oo aad u maqlay oo lahaa weliga diyaarad ma raacin xogayaha aviation ee qatar wala jiraya aviation ku in maanta loo saxayo hore war waxaa laga hadlayay meteorology waxa aviation ma lagama hadlo. Maantana waxaa leeyahay war terminal iyo madaar waa laba shay oo kala duwan. Terminalka laga hadlay terminalka maanta jira waa very congested, uu kooban yahay, waa ciyeeli, tirada qaadi karaa way yartay, tirada isu kordhaysa marka ku xisaabtano iyo mustaqbalka sida uu u dhigmayo madaarkeena waxaa khasab ah in la helo terminal cusub. ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Soomaaliland Farxaan Aadan Haybe oo wax laga weydiiyey bal waxa ay caddayn dadka u hayaan inaan hawadii dhankaasi Soomaaliya lagu wareejinin iyo waxyaabaha ay u shaqayn laayeen madaaradii magaalooyinka kale ee Soomaaliland ayaa waxa uu kaga jawaabay cidda raacaysa haddii passenger-ku aanu u badnayn magaaladaas ama aanu diyaar ka raacayn oo ka doorbidaya inuu baabuur raacaan, macnaheedu ma aha in wasaaraddu qasab ay ku keeni karayso inuu wadaa ka shaqeeyo. Air Djibouti markay tibi dalka ee ugu horreysay waxaan ku khasbay inay tagto oo qorshaha uga dhigo shuruud uga dhigo inay barbaro fadhiisato. Waa Boqor Raxmed Cabdi, Cabdiqani Cabdullaahi Sheekh, Muqbayaha Caalamiga Soomaali News, Hargeysa.